مركا وحن فريا عيلة بذا كلا إكو هرسن ويشا حق ويلا سعول مركي هراء كسو وضبح سيدا اللي ما كان يبقى قصو بحين اسك قصو وضبح الدين مباكو سعوتيني كلا حقا دقال كلمك حقا أسو قرأ الرجين كلا قحرين أي ودنك وبابا صدي دلك يدك يدينك وبابا صدي اللي قحرين أي مكو صوب بيرا كسو وضبح محاك قبل السلام اسك قصو وضبح أيالو دلالة هذا إلهي قرأنا السلام يا سيفتن مجاهدين تو ديتشيلين اسكي صباح يا لولان عيدا كان صوغ غوصي سياسي ليلة وصوغ غوصان انت كاري صوغ انت كاري كتير تنا كسكي صوغ غوصان بانا ودرمي تنا حقي تنا صوغ غلان وحالو انا سلام ودير يا ايا غلان قولا دي حالي توك كغت واغلي فور تدالو يسنك كغت واغلي ادبان ايا غلان حبليان ايا halka ka wada isku mid baan u lahay waa garabkayagi kala una lagu baa isku mid ah saasuna lagu wada waaqo mujaahidnimada sabar waxa bilaabay laas aanood anaga ku xigna ha ku xigaan day sabarool waxay qabala sardayduna waxay la baqalaysaa sabarool meesh way kala daatay idinku lagu waaqa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin waa sidaa taliyuhu sheegay anagu waxaanahay ciidan ka soo go'ay oo ka soo go'say ciidankii qaranka maantaanu nimi waxaan nimid xarunta weerida gacan libaax ayaanu maanta nimid waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay inaanu xaq gacan libaax nimaadno oo ah xarunta weerida ee jabhada dulmadiid anagu waxaan ku nimid ciidamada kala duwan ee qaranka siiba waxaan leeyahay ciidanka qaranka militariga ayaan dhammaantay intayna baanu gacan libaax baanu joognaa maanta asxaabtayda kale ee ciidamada qaranka ee jiidaha hore ku sugan iyo jiidaha galbeedka iyo jiidaha bargaba waxaan fariin ugu dirayaa ee garxajis inay iskaga yimaadaan samaroon ciidankeedu inay ka soo baxaan waxa weeye daarad ciidanka suu iskaga baxo cid kale aanugu fariin ugu dumay saddexda reer baan sheegay insha allahu tacaala hargeysaan u geli doonaa xarunta madaxtooyadaanu beegsanayna annagu ma nihin cid niman ku socda ama ciidan ku socda deegaamo kale iyo dad iyo qadaayid iyo reero midnaba laakiin waxaanu anagu agbaarinaa oo hadafkayagu yahay hadafkayagu wuxuu yahay madaxtooyada iyo inta madaxtooyada taagan anagu saa taliyuhu sheegay horta wax waliba waa saa oo ku aragtaan anagu waxaa waxaan joognaa dalasho guud ee gacalibaax habeen dambena waxaan joognaa madaxtooyada ninba waa arkay laga helo ciidankaa kaloo waxaan u sheegayaa garaajisa ciidankaa kaloo militariga ku jirana ciidankaa garaajisa militariga ku jirana waxaan u sheegayna war maanta maaha maalintii lagu jiri laa oo maalintii laga soo bixi laa nin walba heerkiisa waxaan ku ori u garab istaagi laa anigu taasaan leeyahay halka waxaa taagan ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka waxay u soo goosteen waa dadka iyo dalkooda labadaba inay anfacaan oo rajiimka xun ee muuse ee kacaanka ee dalka qabsaday ee burburka iyo qabyaalada iyo qabiil beegsiga bilaabay inaan la dagaalanno taasaan kula dagaalamano dulmiga 2-3 sano wixii lasoo xorinayay halgamayaasha iyo geesiyada badan u lumeen wuxuu ku dambaysiiyey qabiil iyo beela inuu ka dhigo taana ma ogolaanano aqbalina mayno waxaana la isugumo doonaa halku taagan yahay ayaa la isugumo doonaa ciidamada naga dambeeya ee ka tirsan ciidamada qaranka waxaan leyna kol qaranimadii la wada lahaa kol haddii la baabiiyey taydi kuna isaga soo baxa maxaa dhigay ninkastooba halkaa taagan inta iskaga soo dhaan annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu kacaanka xuna bixi rajiimka aanu burburino cidda doonaana aadan maaha annagu reer kuma jeesnay laakiin sistemka waddanka maanta ka jira baabiinaya ee kulli waxa alla wixii caqli lihi arkaan ayaan ummadda ka badbaadinaynaa hore waanu sii sheegay sugaan badan maan ku tilmaamay waa gabay baraargu la yidhaahdo qaybta ugu dambaysa ku soo qaadanayo benguurkii asqada laga dhaxlay iyo raadkii bixi waayey wadawalkii kala baadeeye baxar ku saameeyey mahuraankii bawjeexay iyo oodii kala baydhay mid kasta babadhii ku furay baniga yooxyooxe bulad lagama maarin waxay dhicisay beehof bacdarkaad gurgursiyey wixii kaa burburay aayo buubkii aad shalay raratay ee buguxda kaa laayay barqinkiisi uu tumanaya xoogna wasbiday ninka bagabaganteeda jecel waa u baraadliyey hadda jiibtii baa sahlay dib u baxaysaaye miyaan garashadeenna u bislaan balan ninkuu lagu
بكان راجل وقبض سماه روح إلى بضي سبر يد إله كما قنعه يبر ريح يبوي إن بهو دان استهب بالنذي بروشين الكوه إيهان بدان لقواركين بلك سمو يعني بوكس با كم مغضى وهذا يحبني حياني بدو النذا كعصني راز ري باري يولي وارهوي بنشريو شعب يقول براروي بران هذي موغ هروق الدين حيسكو بيمين بعد ذي مغنيت يحقي وبربرية بشاروين بين مغضية خير بلابا شارو بحد يشد المقرقو بتيسيو والضغن كأو برارية كبر لبوتيو وكو حب باروقة يدل بالله بيرو مرن بول بس بيرا سيدي بولكو بتوكري سيدي بول شدات غاتي ومباقي هرايالن بشاريو حمباكارا شكلو بو بلالها نمعضة وإذا تربى على جبر استاي بشدة من نقطة واحد بيكسرها نلاه يعني شيء كبر لي قرحون إذا كوب على هذه لين شباب عصب عدالة ذنكا من هلكن كعدالة ذي عرق قبل كذا واقعي قبل هذا كلا يقول قبل بس كذا براس السيد كل سنة لك كذا واقع دونه هي كنا وهم بليين إنه فلا هرسي إيش ما هيرس حرية ذنكا وهم بليين إنه وحلا وحيد دول مية ولا إسكو حرين يا شباب ده أنا وحلا لنا هاي الآذية همبليو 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 قولي يا قبنيمة الله ينهي قولي يا قبنيمة قولي يا قبنيمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.